markaas midii wuxuu yidhi warinankaaga xaggaad geysay, markaasuu yidhi iskuulkaan geeyey, kii kalena wuxuu yidhi anigu malcamadaan ku daray, kii iskuulka geeyaa yidhi qur-aankiina wuxuu ku xumaadayda waxba waan lagu cunayn haddeer caalamka adduunka waa tartanka ugu badan soomaalida qaadata qur-aan iyo waxay baranaya ma jiro, lacagtiibaa waarshay, mid walba gaadhiba eryanayaa bahalo yaryar gaaiya qurux badan bay eryanaya, kuweyt iyo sacuudiga meel walba waan tegay, intaa wax walba imaaraadka intaba waa tegay, waxa weeyaan finish caruurta yaryarayn odayaal baa masaajidka jooga waameed baad ku arkay, laakiin hadduu dee ilaahay dartii ay tahay waxa weeye intii samartiisa uu yaqaan ayuunbaa gudoonaya. Marka tan maaragtay dee adduunyada xagga adduunyada dee haddii aan dadkii haddaan maaragtay dowladda wax siinaysaa jirin qasa bay noqonaysaa dee in maaragtay qofkii macalinkii wax leka alla wax siiyo, laakiin waa inaan isagu hamigiisa ka dhigin, hamigiisa waa inaanu ka dhigin inuu markaa lacag in maaragta wuxuu u furto lacag u furto ilaahay dartii u furo, marka wixii ilaahay ka siiyana marka dee waxa weeyaan xalaal bay u noqonaysaa, laakiin hadduu hamigiisu yahay aad shaqo ka dhigato haddaad shaqo dhaantana iskaga tag, shaqo dhaanta marka dashana iskaga tag hadday hamigiisu tahay, dee waa wax hoose aad u hooseeya weeye ajarna ka heli maayo, laakiin dee waxa iyada qasaba dee nin dadkii qur-aanka baranayay waxa weeye inaan maaragtay maxaan idhaahdaayay inaan maaragtay dee in dee dadku la ogaado oo dowladdu ka qeyb qaadato qur-aanka barashadiisa oo ummaddu ka qeyb qaadato oo kurqaadkii ka qaadasho oo malcamada la furo la caawiyo sidaan macalinkii wanaagsana uga tegin oo uga shaqo tegin meel kale u aadin waa shay ummadda ku waajiba, laakiin waxa weeye dadka badankiisu waxa weeyaan maaragtay markii ay camal kale waadeen boqaar marki hore qur-aanka bartay markuu camal kale waayay wari mar macamadna miyaad weydii odhanaya malcamada turatana maalin baan argaysa joogo markaad fadhiya yaa laba nin agtiisa ku sheekaysteen, markaasu midii wuxuu yidhi warinankaaga xaggaa adgeysay, markaasuu yidhi iskuulkaan geeyey, kii kalena wuxuu yidhi anigu malcamadaan ku daray, kii iskuulka geeyaa yidhi qur-aankiina wuxuu ku xumaadayda waxba waan lagu cunayn haddeer waxba waan lagu cunayn. Heerkaa mistawahaasa dadka soo maray ilaahay mahadii waxa weeye maanta in lagu tartamo qur-aanka caalamka adduunka waa tartanka ugu badan soomaalida qaadata adduunka lagu qabto inta badan wax qaata koowaadka waxay noqdaan waay noqdaan waa dadka soomaalida awey waa dad hadda caan ku aba waxaba xaggaasaan tegay dhulka carabtaan tegay waxaa loo haystaa kulligoodba inay qur-aanka korka ku wada hayaan waxay carabtu u haysataa waxay u haystaan in kulligoodba qur-aanka korka ku hayaan bay u haystaan xaafida qur-aan inay yihiin waana haddii la eego dadka marka loo fiiriyo dadkan carabta markaad eegto caruurtooda wa iska calola waaweyn tahaado maba qur-aanba ma baranayaan qur-aan iyo waxay baranaya ma jiro lacagtiibaa waarshay mid walba gaadhiba eryanayaa bahalo yaryar gaadhiya qurux badan bay eryanaya kuweyt iyo sacuudiga meel walba waan tegay intaa wax walba imaaraadka intaba waa tegay waxa weeyaan finish caruurta yaryarayn odayaal baa masaajidka jooga waaweyneed baad ku arkaysaa waaweyn oo kuraasi ku wada tukanayo aan masaajidka wax dhallinyaro aanay soo gelin marka aada iyo aada baa loo maanta la farta loogu fiiqaa soomaalida loogu fiiqaa qur-aanka sida ay u barteen iyo sida ugu fiican yihin haddii mar adduunyadaas inoo timaado ina halkaas unbaynu marina haddaynagusoo fataado waxa weeye in halkaas unbay u egtaa meeshay soo gashay adduunyo weligiiba siyaasinbay fasaadisaa meeshay adduunyada soo gasho taasin baa tarta loo gelaya gaadhigaa layska bedelaya gurigiibaa isbuucii walba la bedelaya gogasha laga bedelaya marka wuxuu un ahaanayaa wax lagu fikirayaaba un waa gaari wanaagsan iyo guri wanaagsan iyo aad gasho iyo waxaas unbaa lagu fikirayaa marka waxa weeye waa laga yaabaa faqiirnimadeenaba inay khayr unoo tahay intaas walaan laga helay intaas inanoo maanta xafaad hadda laga hel haddii adduunya ay haddii mataa shaqo la wada shaqo fiican la wada helayo dhallinyaradu hadday shaqo wada helayaan wallahi laga heleen intaasoo qur-aanka maanta xafiisan lagama heleen waxa laga yaaba maslaxa inay inagu jirto baahidaa iyo saboolnimada inaynagu jirto xagga diinta marka loo eego xaqiiqadii waa sidaas weye ilaahay oan ka rajeynayn inaan kor inaanu hoos u dhigin dib u celina ilaahay subxaanahu wa tacaala kor u qaado diinta ilaahay kor u qaado.